السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سود ودرمانتي ومرك على يوشتا تفارح يو چنال كي يارده كابت يبوان بيدم كيس من توحان روا يعني إذن سو قد بيو قابكا أدقو لمبرك قولت هايستا لوغو درو لمبرك دك الهرمود يو تلسوم سيدي أدقو مارسي لمبرك دك قولت هايستا أدقو دقو يالا كرتا أما أغو ديري كرتا العق قف جوغو مغدشو جوغو كلي أو مارت هرمود ستا ama qof hargeysa jooga oo telesom sita marka asal deegna marka talaabada kowaad waxaa sameynaysaa waxaa taabanaysaa phone meesha ku qoran tahay phone marka taabatid screenkii wuxuu ku soo baxayaa qaabkan kadibna waxaa taabanaysaa xidig 8 8 3 waxaan rabaa qof hormuud inaan u diro hormuud oo jooga dhankaasi koonfurta waxaan sameynayaa marka waxaan lahayaa eber 6 baan lahayaa marka hore kadibna lambarka furaysaan gelinayaa aan kasoo qaata lambarada ka mid ah 4 7 9 4 8 12 iska dhahayaa bal waxaa inoo soo baxaya inuu eegno kadibna xidig baa taabanaysaa lacag intaad rabtaan u diraysaa marka aad dirsaa hadda marka la dooran iska dhahna marka kadibna 4 gees baan taabanayaa calaamada calling-kan taabanayaa ama okay baan dhahayaa marka oo kale wuxuu raadinayaa qofka magaciisa iyo ku soo saaraya dabcan marka magaca ku soo bixi doona iska hubi goolista iyo muxuu ahaa telesomto lacagta marka direysa waxay ku soo saarayaan magacyada qofka lacagta loo diraha marka hadeerta waxaa inoo soo baxday ayaan daahir maxamed ku soo baxaya marka haddii lambarkaas oo kale sax u yahay oo waxaa la jira magaca ku soo baxay magacii aad qofkii u baahnaad aad u direyso u yahay waxaa pinkaada gashanaysaa marka pinkaada hadaa rabto hadba pinkaada waxa uu yahay baad gelinaysaa oo 4 goda kadibna send baa dhexeysaa marka send hadid waa dirmaysaa lacagtii qofkii ayayna u dhexeysaa kadibna fariinta ayaad dib u helaysaa marka bal haddana ka waran hadii aan doonayo inaan u diro lambarka goolaysan haystaan waxaan rabaa lambar telesoma inaan lacag u diro maxaan sameynayaa marka waxaan sameynayaa waxaan garaacayaa isla sidii 8 8 waxaan garaacayaa 3 haddana waxaan garaacayaa eber 6 3 waxaan garaacayaa marka kii hormood muxuu ahaa eber 6 kan marka eber 6 3 kadibna lambarka kaad u baahantay geli marka 5 2 iska dhahno kan saa iska dhah marka haddaba iska qaado marka 2 2 3 4 oo kana marka waa inay ahaadaan 10 god ahaadaan marka haddaba waa iska gees garaynayaa waa iska martaya waxayna 2 2 3 4 kadibna eber kale ku dardi manaha waa iska sax marka soo hadaba kadibna waxaa dhaysaa xidig lambarka waxaa waxa rabtu gali hadda hadda eber ku fiirana ka waro oon kadibna 4 gees dhahno okay ma hadana aan taabano dabcan qofkaas magaciisa ku soo baxay hadii lambarkaas la diiban gelina waxay ku leeyihiin waan ka xunnahay akoonkan ma aha mid jira 8 8 3 kadibna eber 6 3 waxaan leenahay 68 63 145 aan gelinayaa okay waan leeyahay lacagtaan gelinayaa 4 gees baan taabanayaa okay baan dhahayaa marka balan fiirino kana waxa inoo soo baxa magaca qofka hadduu sax yahay aadan xasan maxamed cabdi baa ku qoran hadduu qofkaas noocaas yahay sax ay tahay pinkaada gasho okay baa dhahaysaa isagana marka noocaas qaabkaas loo geliyaa marka insha allahu tacaala inaad aada u fahantayna waan rajaynayaa iska hubi qofkan aada u dirsanaysa lacagtaas marka insha allah khayr badan baan rajayn dhamaan salaamaya subscribe hala saaro hala taageero channelkan casharkan dabcan wuxuu anfici doonaa dadka ka yimid dhankaasi kenya ka yimid ama ethiopia ama dhankaasi maxaa la yidhi jabuuti ka yimid oo wadanka ku cusub oo aan garanayn qaabka loo isticmaalo shirkadaha kala duwan ee wadanka ku jooga marka insha allah inaad ka faa'iidana waan filayaa.